طريق حقينكي هوري هيادة سردونك الصومالية نيسا لو يقان ايا لغا ساري حويمان دي هيادة سي يدو سيدو كالهورا لغا قادي حركة طريق حقينك هيادة سي لوان تنوى حاو بحيو ورايسي وكل دليل ايو دولة دا صوماليا وركاس وحينو هيا محمد عثمان داهي war qoraal ah oo maanta lagu daabacay barta internetka ee hay'adda NISA ay ku leedahay Twitterka ayaa lagu sheegay in xubinnimadii kamid ahaanshaha NISA laga saaray General Abdalla Abdalla Mohamed oo hore u soo noqday taliye ku xigeenka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA kaasi oo dhawaan uu xilka ka qaaday madaxweynaha dalka Mohamed Abdullahi Farmaajo warka qoraalka ee ka soo baxay hay'adda NISA ayaa lagu yiri sida tan dib waraysi uu bixiyay general abdalla abdalla kuna sheegay eedeymo waxa loo saaray guddi baara qaladaadka xasaasiga ah ee ka hor imaanaya hanaanka shaqo iyo danaha qaranka waxaana uu guddigu gartay in uusan abdalla abdalla u qalmin kasiimid ahaanshaha hay'adda nabad sugidda ee NISA laguna aamini karin shaqooyinka qaranka warkan ka soo baxay hay'adda NISA ayaa ku soo aadaya xilli wareysi uu bixiyay Abdalla Abdalla uu kaga hadlay arrimo badan oo qusaya hay'adda tan sida isbeddelka ku yimid hoggaanka ugu sarreeya NISA habka shaqo ee hay'adda iyo xilka qaadista dhawaan isaga iyo xubno kale lagu sameeyay waxaana eedeyntaasi sidoo kale ku jirtay in ay hay'adda NISA ay ka tirsan yihiin xubno kamid ah Al-Shabaab Maxamed Cismaan Daahiye Somali Cable TV Muqdisho